kala fadhiga labaad kulankiisii 14aad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta shir gudoominayay gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee aqalka sare mudane Cabdullaahi Cali Xirsi Timcade oo looga doodayay anjidaha sharciiga korontada qaranka ugu horeen waxa kulanka ka hadlay gudoomiyaha gudiga qeyraadka ee golaha aqalka sare senator Seynab Ismaaciil Maxamed ayaa warbixin ka hor aqrisay golaha aqalka sare sharciiga korontada qaranka iyo qodobada isbeddelka ay ku sameeyeen sharcigan gudiga oo xeerin iyo baahida hindisa sharciyeed ee dalka uu qabo isla markaana haya markaana ku haya waqtiga yar ee ka harsan maanka ku haya ee kalfadhiga golaha aqalka sare oo xirmaya dhawaan falanqeyn dheer iyo la fagurid kadib waxay isla qaateen inuusan hindisa sharciyeedkan u baahnayn wax ka bedel weyn sidaa daraaddeedna maadaama si hagaagsan loo la faguray lagana dooday qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka dooday sharcigan ayaa sheegay in muhiim u yahay dalka isla markaana loo baahan yahay in la meel mariyo marka shacabka in laga warqabaa la rabaa laakiin nin ganacsada oo business haysto shaqaalu soo dirsada shaqaalahan amar la soo siiyay waxna kuma dhaafi karo waxna kuma didi karo laakiin waxaan anaga qabnaa maadaama waddanku xaalad adag lagu jiro in qiimo dhimis lagu sameeyo biyaha iyo korontada sharcigan inuu ka mid yahay shuruucda waddanku u baahanaa oo aad iyo aad dhibaato loogu qabay sababtu waxa weeye biyihii iyo korontadii iyo arrimaha waxa la xiriira kulli gacanta waxay ugu jireen dad ganacsata ah haddaad wax ka dhimi kartiina dadweynaha wax ka dhima haddii adan wax ka dhimi karina dowladda waxaa laga codsahay mid raqiisa oo biyo iyo qashin iyo malawaxdo iyo wixii kale laga sameeyo hanoo keento dood iyo aragtiyo kadib waxa uu gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha aqalka sare uu soo jeediyay in sharcigan la meel mariyo isla markaana xildhibaanada ay cod gacantaaga ay ku meel mariyo sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha aqalka sare mudane Cabdullaahi Cali Xirsi Timcade waa codaysay ogolaansay ku codaysay gudoomiyuhu ma codayn cidii ma jirto cid ka aamusnayn ma jirto saas uu xeerkaas sharci ku yahay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha jaamac taqal cabaas ayaa sanatarada aqalka sare ugu mahadceliyey iyagoo gudanaya waajibkooda qaran sida ay u meel mariyaan sharciga korontada qaranka oo muhiim u ah dalka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waan idinkaga mahadcelinaynaa waajibka qaran ee dastuuriga ah ee runtii lagu meel mariyey maanta sharciga korontada dalka runtii oo ah sharciyada ugu muhiimsan ee waddanka maanta baahida gaarka ah loo qabo oo aan garan karno xaaladda waddanka maanta uu joogo 30 sano kadib in loo baahan yahay in la garwaaqsado in aan u baahanahay sharci sharciyo badan oo haga dowladnimadeena maadaama dowlad dhiskii dalka aan u soconno dowlad dhis saas darteed ayuu ka mid yahay sharciyada ugu muhiimsan ee uu dalku u baahan yahay sharcigan korontada dalka marka saas darteed aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa anagoo ku hadlayo afka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha sharciga korontada qaranka ayaa kol hore waxaa soo meel mariyey xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyadoo maanta ay xildhibaanadu aqalka sare ay sidoo kale ay meel mariyeen Axmed Cumar warbaahinta qaranka Muqdisho